dhowaan iyada oo uu gaaray ra'iisul wasaare xasan cali khayre magaalada dhuusamareeb ee gobolka mudug oo la filayo in uu ka furmo shir loo wada dhan yahay kadibna halka ay ka dhacdo doorasho xalaala ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay salaadiinta soomaaliyeed suldaan xasan suldaan cabdi suldaan maxamed oo inagu soo booqday xarunta dhexe tv ga star ee xamar ayaa waxa uu qeexay in uu soo dhoweynayo dadaalada maamul u yeegleelidda galmudug oo ah mid toos u soconaysa musharixiintii oo mucaarad iyo maxaafidku isugu jira inay hal diyaarada wada raacaan hal barnaamij lagu soo wada dhoweeyo waa arrin guul ah oo aada iyo aada wax loogu farxa ah oo u soo hoyatay ummadda soomaaliyeed iyo dowladda federaalka khaasatan reer galmudug taas waxay kuu muujinaysaa reer galmudug inay yihiin dad maskaxdooda ay fiican tahay soomaalinimadana fahamsan waxaan kaloon u mahad celinayaa khilaafkii yaraa ee maalin weyn soo baxay culimmoodiinka sunna waljamaaca oo u horeeya sheekh shaakir iyo sheekh maxamuud sida ay quruxda badan u wajaheen loona dhammeeyey maantana galmudug ay filanayso wanaag aada iyo aada u fara badan iyo hogaan xalaalaho ugu dambeyn suldaan xasan suldaan cabdi ayaa baaq u diray madaxda dalka musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee galmudug iyo dhammaan bulsho weynta ku nool halkaasi ada galmudug ee halkaas ku sugan waxa aan leeyahay danta guud xayndaabkeeda qof kasta ha u labisto oo galmudug ah danta guud ee galmudug marka la helo waxaad helaysiin danta shaqsiga hadday noqoto inaad madaxweyne lagu doorto hadday noqoto in waddankii nabad noqdo hadday noqoto waxaa ka soo bixi danta guud markii laysku xayndaabkeeda la dhigo waxaa soo bixi dantii gaar ahayd qof walba oo soomaaliya barnaamijka uu rabo si sahlan uga faa'iidaysto ayaa soo baxaysa marka waxaan ugu baaqayaa midnimo waana ugu ducaynaynaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa in meeshaas ay ka soo baxdo tiirar adag oo ummadda soomaaliyeed iyo shacabka reer galmudug anfaca maamul goboleedyada kalena mar labaad baan ku celinayaa ha ku daydeeno ififaalaha wanaagsan ee galmudug ka socda dowladdana waa ugu hambalyeynaynaa juhdiga ay gelisay dulqaadka ay samaysay isujiijiidka ay samaysay waxaan kaloon u hambalyeynaynaa beesha ku shirtay hobiyo oo iyaguna kaalin fiican isukeenkii beeshaas dhexdeeda ahayd iyadoo hal ujeeda leh hal qalbi leh hal barnaamisa hal midnima meeshaas soo wajahaysa aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa khayr baanna u rajaynaynaa arrintani ayaa imanaysa dood iyo khilaaf ka dhashay doorashada galmudug muddadii aynu ka soo gudubnay kadib in haatan inta badan la isku raacay wadahadal lagu dhisayo maamulka galmudug iyadoona goobjoog iyo korjoog ay ka yihiin halka madax kala duwan oo uu qayb ka yahay ra'iisul wasaare xasan cali khayre ibraahim sheekh xuseen sheekeeye star tv muqdisho